بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا شقي بهي غايه بدلو وميلاد عالم كيقال سعتان بو وبحلي ميديا 24 وانا برمهام شني يلا باتن كتشون لبكون ايو افر يلا باتن ما انت واحد دين هيا وركي اوفر حد بدنا اي وقف رير سومالي لان اهي مغلوخ وعندي كعد سنة يقف كستو سوى قارو وركن ان او هلك لا ربو قارو تاوديال waxay ku jirnaa saacadii ugu dambeysay ee diyaar garowga saxiixa aqoonsigii jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la diyaariyay wafdigii ugu cuslaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo insha Allah aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiska Itoobiya la galeyno soo saxiixi doona waxay imika Itoobiya ku sugan gudigii farsamo ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi arrinkaas u saaray oo dhinac walba ka diyaariyay wixii khuseeyay heshiiskan. Waxaa kaloo ku sugan looyaro caalami ah oo arrimahan khibrad u leh oo Jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiska ay gelayso kala shaqeynaya. Waxaa kaloo ku sugan aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaaliland intii ugu aqoonta badnayd gaar ahaan dhinaca sharciga ayaa iyaguna diyaar ah. Waxaa la diyaarinayaa wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo u kici timaya waddankaasi Itoobiya isla markaana halka heshiiskii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku kala saxeexanayeen halkaana uu aqoonsigii Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo farxadiisii iyo dabaaldegiisii dhinac walba aynu ka diyaar garowno waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo diyaar garowba waxaan leeyahay cadowgii Jamhuuriyadda Soomaaliland ha jabo waxaan leeyahay kuwii la shaqeynayay ilaahay dhulka ha la gooyo Soomaaliland farxad ayay saaka ku soo toostay Soomaaliland farxad bay dabaalanaysaa Soomaaliland halkii ay u socotay ayay gaadhay qof kasta oo Soomaaliland darana waxaan leenahay farxadda la qaybso isdiyaari diyaar garow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hogaaminayo ee tegi doona dowladda Itoobiya ee aan sidaan idiin sheegay ay kasii horeeyaan gudigii farsamo looyaradii aynu arrintan u qabsannay kuwa Soomaalilandara iyo kuwa caalamiyaba wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka mid ah kow guddoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleban Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Faratoon madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Ciise Jaamac madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Aw Cali Faarax guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga u cid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe guddoomiyihii hore ee baarlamaanka guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax wasiir hore Cali Waran Cadde wasiir hore ambassador Cawil wasiir hore Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil marwadii Iron Lady ama Iron Woman ilaahay noo daaye Adna Aadan Ismaaciil waxa kale oo wafdiga ka mid noqon doona wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd
وزيرك وزارة أرمها جدها مدن محمد كاين أحمد وزيرك وزارة مالية جناحسية محمود ساجي سعد وزيرك وزارة حنانة حولها سعيد صلب وزير رابي عبد محمد وزير سليمان علي كوري وزيرك وزارة هروبرين تبيها وزير عبد الله محمد فارح وزير أحمد ديرية تورنو وحكى له وفتقه وهلية تليه يا شعيدا مضى بوليسكا تليها عيدا كقرنكا تليها عيدا كأسلوبتا إيا تليه يالك لو عيدا تليها عيدا كبضا انتا سودا نوي وهليان وحكى له وهلية وفتقه حبنو أي صوحو لدونان labada gudoomiye ee wakiilada iyo guurtida oo iyaguna ay xubno golayaashooda ka soo xulan doonaan miisaan culus leh waayeelah aqooyahana ayaa iyaguna ka mid noqon doona wafdiga soo saxiixi doona aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu muddo dheer sugeynay haddaba daawadayaal maanta waa 25 bisho berito oo 26 hadii Ilaahay ka dhigo waxaynu u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 46-aad sanadii sheegay aynu helnay 53 wadan oo jamhuuriyadeena Soomaaliland aqoonsaday balse inagu aynu iska luminay oo aynu wax walaal raadis la yiraahdo qaranimadeena u luminay balse maanta aynu dib ula soo noqonay maantana waxa diyaar ah in ka badan konton dowladood oo haddii Alla ka dhigo arrintan marka Soomaaliland iyo Itoobiya kala saxeexdaan iyaguna qalinka ku duugaya farxad bay roo tahay waxaynu intaas weynabay tahay qarankeenniba cagiisa ku istaagay guul baynu taagannahay cadow kasta oo ina soo weeraray iyo cadow kasta oo isku dayay inuu qaranimadeena iyo jiritaankeena hor istaago isaga ayay la go'day waana wanaag inagu jira sharafta inagu jirta deris wanaag inagu jira nacayb aynaan cidna u qabin haddii reer Soomaaliland ay cid nacayb u qabaan wixii aidki ku dhacay may ilaabeen qaranimay ka doorteen argoosi kamay dooran ciduma cadhoonin kuwii diyaaradaha ku garaacayay kuwii qarankooda dadkooda xasuuqiyay kuwii kaaraha marinayay ayay dib ula saaxiibeen oo walaalnimo iyo darisnimo iyo soomaalinimo ka doorteen maanta dib loogu soo kiciyey maantana sinaba kuma suurto gasheen in hal qof oo reer Soomaaliland wax la yeelo haddii aanay kuwa inaga inaga mid ahayn u adeegaynin guul baynu taagannahay qarankeenni waa guulaystay cid walba waa ka guulaysanay cid maynaan nibcayn cid maynaan dulmaynin cid xasad kumaynaan ahayn danteenaynu u soconay soomaalida kalena weliba inaynu ugu dayato oo wanaagga iyo horumarka iyo sidaynu ummaddeenna u walaalayna u wada dhisnay inay inagaga daydaan ayaynu doonayna mar walba la jeclayn iyaguna 33 sannadood waxay u soo hub urursanayeen inay lugooyo dambe oo atay inoo geysteen mid la mid inoo geysteen ilaahay weyn iga badbaadiye dowladdii Afrika ugu xoogga weyneed ee ugu ciidanka badnayd ayaynu waxay hub haysatay na kala hadnay ee uu afweyn hoggaaminayay ayay waxay hub haysateen aynu kala hadlay waxay ciidan haysateen waxaynu qabannay iyo waxaynu intaynu qabannay saamaxnay iyo wax xabadii la isla dhacay leefta ay noqotay kumanaan ayaa iyagu saa isugu daba taxan oo maxaabiisa hubkii laga dhigay aynu xuduudaha ka gudbinoonay orda dhulkii la idinka keenay qabta
diyaaradeen furanay kaarayaal been furanay bebeeyeen furanay yaani you name it wax allaale iyo wixii u lix maxaa la ilaahdaa inaan Soomaaliland ku soo daldalayay mujrimki afweyne Soomaaliland baa u hadho furatay wax allaale iyo wixii ciidanki boqolka kun gaarayay ee uu ku soo daldalayayna waxna iyagoo sida adhiga isugu xidhan baynu nabadgelinayo kun in ordo dhulkiina qabta wixii firifirigta iyo edabdarada joojin waayena ciidankii dalkan xoreeyey ee mujaahidiinta maanta inay xukuntay horkacayeen ayaa cidaab u yeelay wixii ay inagu sameeyeen diyaarad inagu garaaceen ee ay maxaa la yidhaahdaa ubadkeena diyaarad ku ololiyeen ee ay kaara mariyeen waynu isi loosiinay qaran baynu ka dooranay dadnimaynu ka dooranay deris wanaag baynu ka dooranay soomaali oo markii hore isku khaldantay wax isku darsatay laakiin iminka deris inay noqoto ayaynu u diyaarinay ku dayashayna mudnay laakiin iyaguna 3-7 sannadood inaguna aynu wanaaga iyo horumarka iyo horusocodka iyo bulsho walaalinta ka shaqaynaynay qoriga yar meel ka soo helaan iyo doolarka yar meel ka soo helaanba inagu meel ugu diyaar garoobayeen laakiin boqolkiiba 0.5 lama odhan karo way idin gaadhsiiyeen marka loo eego rajiimkii dhacay waxaanu gaadhsiinay iyo waxaanu ka furanay waxaan ilaala dagaalamayay isu keen soo urursaday rajiimkii aynu dalkan iyo dadkan ummadda soomaaliyeed dhammaanteed ka qabannay buu ahaa iyo dabadhilifii ay soo kaxaysteen oo soo horkacayeen maanta waxaan aad ugu faraxsanahay qarankii jamhuuriyadda soomaaliland oo la aqoonsaday iyo kuwii innaga inaga mid ahaa ee gudaheenna uga adeegayay ee lacagta lagu yuusgareynayay oo maanta ay bulshada reer soomaaliland baratay wax ay ku aaminayso iyo waxay u dirsanaysaa soona aan isiri hadday ka nabadgalaan waxaan leenahay reer soomaaliland insha allah marka laydin aqoonsado kuwa dhuuni qaatayaasha ah ee cadowga inoo soo raacay ee maalintay ka jilicsanayn cadowga inoo soo horkacay ee inaga dhex shaqeeyey ee cadowga u adeegay waxbayaynaan u diranay horeynu u khaldano maalibo qaar badan oo aynaynu iska fogeyno ahayd aynu wax ugu diranay horeye wax dambe waxbayaynaan u diranay waxyeelanayaynaan u geysan ha iska noolaadaan hadday iska aynu aragno mar dambe iyagoo shuqashuqayn wada xabsiyadun baynu ku haynanaa insha allah taala ka dhigo waa xubnaha u adeega cadowga ee shacab badan oo soomaaliland darana inaan ku kahaystay dhalanteed beenbeena laakiin iyagu adeegayaal cadow ahaa ilaa imkana ah meel ay kaga noqdeen oo ay ku caddeeyeen aynaan garanayn waa kuwa maalin walba dumarka islaameed ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland difaacaya ay kashifayaan Zainab Galaal waxa ugu dambeeya ay kashiftay maxamuud aadan jaanac galaal waa markii labaad ee la kashifo isagoo qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland dagaal kula jira xisbu munaafkiisa ku hadla qarankii la aqoonsay meel kasta tagte caddaani baanu ognahay oo dabadaha wareegaalaysanaya imanka oo dib noogu dhiga leh baa maalin walba warkiisana la siiyaa la aqoonsay qarankii iskuday kastoo aad samayseenna waxba ka suurtageli waayo xubnihiinaasi xubnihiinna cid walba leh ee samatar leh ee caddaani leh ee jaanac galaal leh ee xirsi leh ee cirro leh waxaa wadeen ee aad shacabka reer soomaaliland qaar badanna isu hadoodiseen oo dad wanaagsan isaga dhigteen socon waaye guul baanu ka taaganahay maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin guul baanu ka taaganahay intii idin agfa fadhidun baan waxaan leenahay war war laydinla lumaye soo leexda
قرنك إلا أقوسي وهو اللي بس إذا لو تلقى الله وسعدين إلهي ما هدي بين كترنا سؤال لحظة سؤال لحظة بارد الله له يعني مر له بعد إذا لله من كوا قرنك لقوين يا عدو أديك يعني مر له بعد إذا لله من كسو هلا ما أنت وأركسان أنت نير فيصل على ورابع صفكه أي وفتك كجتلا وحوي كفر حسين قرن كيس الله أقوم صدق وحوي كفر حسين دت كيس إنا النقطان عالم ككم النقطان وحوي جد نير يجد قام بوكر إن عدو جبوا فيه وأنا أنت إلا يقول حريص أنا كهل وأنا كفر إحنا فيصل وأنا كفر أنا إلى هاي عمري سيع أثنات كيس بعد نيري إلى هاي ذلك المال مال مك مال كم ده مدحونا هو قدقو إلى هاي مدحونا اللي هذا السمال لنا قدقو وو شقيستي أو كسبضي وحق بقوليه أو حنا نتسعد الحج على جيسه أو حنا نتسعد نتسونا جيسه أو حنا نتسعد نتسعد دلت عيل كيسه أو حنا نتسعد ونعيب كيسه أنت إلا جو دين عكلا أنا حرسيك واحد يسأل نتسعد إني عاد جو أديريان أنت الكنين على الله قوس أنا دوني إني محل إلى هذا ميل والب سيرادين كسر حنبة وحن إسماعيل عمر قال لي إيو حسن قول قول تكا قاعد كاني أي يجو بعيه هرجس يشوف الدنيا أنا إسكت ضيان قول بنت هاجنا سمعي لأن هو قول يستي كوب شاري استا وفتي قال دين شاقي عد والبلاء لدين حاضري أي أوكي عتبة يا إثيوبيا هجيس كسوة صحيح يا يجو ديار عالمية وطه ووفود عالمي تبص عط أضلل كينا أقول سيد أركض للسعدان أي كسر دقيقة هالجيسة دي لكن إن شاء الله قل يا جبنيو فرحتك وارا ووحل ميلي 24 برمنغهام يو كي أنت المركز لكل من ناحية كتير يا سيدا إيوه نبت قليها ولا الله يا غيمها يا غاياها بدرو